magacaygu waa gudoomiyaha waa cabdibaashi aadan macalin gudoomiyaha degmada calgoola shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay saaka aan xaafiska degmada dhexdiisa aan ku qabanaynaa wuxuu ku aadan yahay wuxuu ku saabsan yahay barnaamijyo ka jira degmada calgoola aan rabno inaan warbixin meeshaan ka siino aan gaarsiino cid kasta oo danaynaysa deegaankan iyo horumarkiisa degmada calgoola waxay ahayd waa degmo aada u fac weyn waqtiyaashii ugu dambeysana waxaa socday brosays loogu raadinahayo inay noqoto degmo buuxda in badan baa la raadinahayay ilaa ay ka yimaadaan wasaaradda arrimaha guduhu oo hogaaminhaya wasiirka arrimaha gudaha iyo haddii la ku ruranhayay dowladaha hoose habraacii la waafajiyay ay waafaqdo ilaa wasiirku uga dhawaaqa asagoo meeshiisa jooga inay tahay degmo buuxda waxaa u dhiman oo ay sugeysayna waxa weeye in ay ka qayb noqoto degmooyinka dowlad goboleedka galmudug waxaa u harsanay inay marto golayaasha golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka oo ay baaskareeyaan barnaamijkaas bay ku jirtaa broseskaasa runtii waxaa jira waxyaalo kaleeto oo aan isleenahay waxay abuurhayaan amni xumada deegaankan bay qayb ka noqonhayaan khalkhal lagu samaynhayo duulaan baa lagu soo qaaday degmadii waxaan isleenahay dad dana gaara laha duulaankaas ku soo qaaday waxaana lagu dhabar jabinhayaa degmanimadii calgoola ay degmada noqon lahayd baa lagula dirirahaya dad dana gaar lihina way usoo fuuleen iyadoo maanta ay marayso in dhinacna maamulkii uga shaqaynhayo xafiisyada ay ka fadhiyaan dhinacna mushkulada ay ka socdaan barnaamijkaas waxaa falkiyey gudoomiyaha gobolka mudug bukhaari ilaa uu gaarsiiyo degmadan dadkii joogay inay noqdaan dad kala qaybsama oo kala dhinta oo dirira oo qoryo isku qaata oo shoobar ka dhaliya meesha waxaan leenahay cid kasta oo danaynaysa degmada xasiloonideeda iyo habsami u socodkeeda si gaar weliba waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo cid kasta oo danaynaysa barnaamijkan in wax laga qabto deegaankan danaha gaarka iyo gacnaha gaarka iyo faragelinta in laga daayo ay dowladdu tallaabo ka qaado cid kasta oo waxgarada oo danaynaysa deegaankan noloshiisana ay ka fakaraan meeshaan xaafiiska waxaa fadhiyaa garabkayga midig waxaa fadhiyaa taliyaha saldhigga degmada calgoola garabkayga bidix waxaa fadhiyaa gudoomiyaha ku-xigeenka degmada oo ay dhici karto warkiisa horay in baraha bulshada loogu arkay waxaa fadhiya xubin ka mida golaha deegaanka weliba guddiga fulinta waxaan leenahay calgoola waxay u baahan tahay in wasaaradda arrimaha gudaha ilaa heer madaxweyne in barnaamijka ka socda faragelin lagu sameeyo lasoo galo degmanimadeedii carqalad baa la gelinhayaa jiritaankii maamul carqalad baa la gelinhayaa deegaanka iyo dadkii nabdoonaa oo meeshaan joogana waa la kala shakisiyey haddeerna deegaankan wuxuu diyaarsan yahay qaabkii wax lagu dooran jiray ayadoo wasaaradda arrimaha gudaha lala kaashanayo inuu ku yimaado aad iyo aad baa umahadsantihiin ra kaletana iga dambayn doona taliyaha gudoomiye ku-xigeenka degmada laba kalmo odhan doona kabacdina taliyaha saldhiga insha allaahu oo barnaamijka amniga ka hadlayaa isagoona laba kalmo siin doonaa maanta isku keena keenin meeshaan shirkan jiraa-id oo uu ka hadlay haddii ilaah idmaa iyo gudoomiye uu ka hadlay waxaan wada taageersannahay oo aan cod dheer ku leenahay calgoola waxay u baahnayd degmo muddo dheer bay deegaanka halgan ugu jirtay dadkii degmadaas iyo barnaamijkeeda raadinhayay oo haddii ilaah ku ran yahay hadal arrintaas gurmudka u ahaa waxay u baahan tahay maanta in gurmudkii mid ka sii qeyn badan loo sameeyo maadaama dad shaqsiyaad ah oo dana kaleeta kale calgoola ay u soo tafaxayteen sidii degmadaas lagu baabi'in lahaa iyo magaceeda iyo jiritaankeeda anigoo aan qof aan hadda carrabdhab haya oo kale uusan jirin ilaa maahane gudoomiyaha gobolkee
waxaan leenahay arintaas dadkii deegaankan Calguura aqliga iyo maskaxda u ahaa oo meel kasta jiray arintaas waxaan codsanaynaa inay wax ka qabtaan gaar ahaan maamulka Galmudug arintaas uu soo fargeliyo meel nabad ah maamul ka jiro oo deegaankeeda dadkeedu uu ku midaysan yahay bay ahayd warkaasi maalinta uu dhacay intii ka dambeysayna magaalada Khalkhal iyo waxa ku socday iyo Barbareen waxaan codsanaynaa dadka ku shaqaalaya barnaamijkaas inay wax ka qabtaan looguna tixgeliyo Calguura inaysan isqabqabsi maamul horena uga jirin weligeedna uusan ka dhicin dadkeedu ay si xalaal wax ku dooran jireen si xalaal wax ugu idgman jireen dadka u shaqaynaya haddeerna diyaar loo yahay nin kasta oo deegaankan u dhashay qof laga takoorayaa ma jiro nin kastoo deegaankan u dhashay wuu isku soo sharxi karaa wuuna mudan yahay waana lagu soo dhaweynayaa nin kastoo isku soo sharxa nasiibkiisa iyo calafkiisu joogaya waxaan leenahay meelo kaleeta in wax laga raadiyo waxaa ka habboon qofku inuu isku soo sharaxo manaasibka ay leedahay iyo nidaamka ay lahayd waddadii loo soo mari jiray oo u soo maro dadka aan reer Calguura ahayn oo faraha kula jiraana waxaan codsanaynaa inay faraha kala baxaan khilaaf Khalkhalka Calguura intaasaan kusoo gaabinayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilaahi rabbil caalamiin aada iyo aada u mahadsantihiin guddoomiyaha iyo guddoomiye kaxeenka meeshaan dee kolley dhibaato kale kama jidho annaga oo kabiliis ahaan waxna quseeya waxa ay tahay amniga meeshaan ka shaqeyno waxa kale dee maamul baa iskale cid kasta oo meeshaan danteeda danaynaysa iyo shaqadeedana Calguura ayaa meeshaan mana shido badnayn markii horena haatanna gacnaha ku jira waxaan codsanaynaa cod dheer ku leenahay dadka sida gaarka Calguura u sheegtaa inay si gaar ah xoga qabtaan magaaladan arinteeda hoos loogu dagan la xaliyo anagu amniga na quseeya dadkana waxaan ugu baaqaynaa kuwa naga maqan iyo kuwa jooga guddoomiyuhu u sareeyaba iyo guddoomiyuhu xeenkuba in amniga laga wada shaqeeyo liisaanahay amniga ku shaqaleenahay aniga ka hadaw ahaan liis ligaanahay oo degmada waxaan codsanaynaa in amniga naga kala shaqeeyo dadkan antimaal isku dhajin abaar bay soo mareen col bay soo mareen dhibaato ay soo mareen hadda oo baahna in qas kale tahay dhibaato kale aad iyo aad u